Ilhan Cumar waa gabar ka tirsan xildhibaanada aqalka hoose ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka ayaa maanta isku diiwaangelisay murashaxnimada xubin ka tirsan aqalka Kongareska ee waddankaasi Maraykanka. Jagadan ay u tartamaysa ayaa waxaa hore u hayn jiray xildhibaan Kit Ellison oo ah nin muslima oo isaguna u tartamaya xilka xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota. Gobolka Minnesota ayay maanta ku ekayd maalintii ugu dambeysay ee qofku isku diiwaangelin karo inuu u tartamo shagooyin kala duwan. Waxaa laga yaabaa inay soo baxaan maalmaha dhow dad badan oo kula tartama jagadaasi. Ilhan Cumar, Ilhan oo u warramaysay B B C-da ayaa waxay sheegtay booskan ay u tartamayso inaanay ku guulaysan weli gabadh Afrikaan oo weliba qaxoonti ku timiday Maraykanka isla markaasina haysa diinta Islaamka waxay noqon doontaa taariikh. Ilhan ayaa waxay intaasi ku dartay inay wax walba u qaban doonto sida ay hore ugu ballan qaaday markii ay u tartamaysay xilka xildhibaanimo ee iminka hayso, waxayna hadalkeedii ugu soo gabagabaysay inay fahamsan tahay dhibka haysta isla markaasina booskan soo buuxin karto. Waxayna tiri, Ilhan, waan ku guulaysan karaa booskan. Ayaan Faysal Maxamed, telefishinka madaxa bannaan ee badda cas magaalada Hargeysa.